xildhibaan maxamed ibraahim macalimow oo ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay islamarkaana cambaareen iyo eedeymo kulul u jeediyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka jamhuuriyadda xildhibaan abshirow xildhibaan ibraahim macalimo oo si adag uga hadlay sharcigii cunaqabataynta maaliyada ee cayiman oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumada soomaaliya ay shalay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka isaga oo aan marin akrintiisa saddexaad sida uu ku dooday xildhibaan maxamed ibraahim macalimo qoraal dheer oo uu ku qoray boggiisa gaarka ah ee facebooka maxamed ibraahim macalimo ayuu cibaan kaga dhigay hindi sharciyeed sharci darro ah ayaa sharci darro lagu ansixiyey qoraalka xildhibaanka ayaa u qornaa sida tan shalay oo sabti ahayd afar iyo tobankii janaayo kulanka golaha shacabka ajendihiisa waxaa ugu horeeyey akhrinta labaad hindi sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadda ee cayiman sida ku cad farriintii loo diray xubnaha golaha shacabka iyo qoraalka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee halka hoose ku lifaaqan sidoo kale xildhibaanka ayaa yidhi sida kucad xeer hoosaadka golaha shacabka qodobkiisa siddeetan iyo afaraad sharci kasta waa in uu maraa saddex akrin ka hor ansixintiisa fiiri lifaaqa hoose ee xeer hoosaadka golaha shacabka haddaba iyada oo shalay ay ahayd akhrintii labaad oo lexdameeye xildhibaan ay goluhu ku hareen kooram sharci ansixin karaa aanu fadhin waxa uu guddoomiyihii shirka ku dhawaaqay in sharcigii cunaqabateynta maaliyadda ee cayiman la ansixiyey akrintiisa saddexaad iyo kooram ku filanna midna aan loo baahnayn sida uu hadalka u dhigay xildhibaanka baarlamaanka waa kansarka koobaad ee dowladnimada waana halkii la rabay in laga toosiyo ku-xadgudubka shuruucda iyo korjoogteynta hay-adaha fulinta waxaa muuqato sharciyo kale oo badan oo hadda golaha hor yaalla oo liddi ku ah dastuurka iyo qawaaniinta kale ee uu dalku leeyahay in waddadan ay mari doonaan hayeshee xildhibaan maxamed ibraahim macalimu ayaa qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey natiijada iyo maxsuulka ka dhalan kara sharciga oo la baalmara qof kasta oo weyn waa garan karaa dadka soomaaliyeedna allahooda ayay qabaan ayuu ku soo gabagabeeyey qoraal dheer oo uu kaga xog warramayay kulankii shalay ka dhacay golaha shacabka iyo sharcigii lagu ansixiyey isagoo aan marin akhrintiisa saddexaad cabduqaadir maxamed c b a t v muqdisho